بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaal waa mar kale iyo iro tv iyo barnaamijyadeenni aad kala socoteen. barnaamijka waxaan idin daahin doonaa aniga soo xafaaboon. maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena, barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono khudbadii qiimaha lahayd ee taariikhiga ahayd ee waxa la jeediyey madaxweynaha ummadda soomaaliyeed mudane maxamed cabdullaahi farmaajo. khudbadaasi ayaan faaqidaad iyo falanqeyn ku samayn doonaa. barnaamijka waxaa igu martaya maanta professor cabdulqaadir cabdiraxmaan yaxye oo ku magac dheer kaligiiduul, waana ninka maamula ama gacanta ku haya hay-adda cilmi baarista ee loo yaqaano bannaanay. saldhiggiisana cabdulqaadir waxa weeyaan xarunta ummadda soomaaliyeed ee magaalada muqdisho. sidoo kale waxaa barnaamijka igu marti ah aqoonyahan sare xasan yuusuf waal oo jooga waddankan ingiriiska ah, cilmi baare madax bannaan, inta badana ka faallooda arrimaha dhaqanka, siyaasadda, degalka soomaaliyeed. ikhyaarta soo dhaweyn kadib xasan ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka ibafurkiisa. mudane xasan, khudbadii xalay aad ku qiimaha badnayd, wax badan ayuu madaxweynaha ka hadlay, balse inta nuxurka ayaan soo qaadan doonaa. qodobka koowaad oo aan doonayna kugu soo dhaweyn waxa weye, madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay jiraan, inay diyaar u yihiin in ay qabtaan doorasho, balse ay jiraan marxalado iyo carqalado ku xeeran, dad gaar ahna ay dhibaato iyo dibindaabyo ku wadaan. sidoo kalena uu sheegay waddamo shisheeye inay iyaguna qayb ka yihiin. soo dhawow bal qodobkaasi iyo faahfaahintiisa iyo falanqayntiisa. faysal, baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bayda iro tv. walaal, waa runta waxa weeye madaxweynuhu xalay waxa uu jeediyey khudbad aad muhiim u ah, runtiina wax badan ka bedeli doonta wacyiga iyo waqtiga lagu jiro ee waddanka iyo xaaladda waddanka lagu jiro. runtii khudbadaasi waxay xambaarsanayd arrimo badan, ayay xambaarsanayd arrinta ah caqabadda waxa weeye arrinta doorashada waxaa caqabad ku ah, arrimo badan baa caqabad ku ah. laakiin sida khudbadda ka muuqatay waxa isugu soo ururaysaa waxa weeye waa damaca dibadda iyo danleyda siyaasadeed ee dalka. arrintaas ayaa waxay sababaysaa waxa weeye inay adkaatay in dalkan ay doorasho ka dhici weydo. waxaad ogtihiin waxa weeye in madaxweynuhu uu sheegay maadaama arrintii uu golaha shacabka uu keenay oo ahayd in muddo laba sanaa gudahood lagu qabto doorasho qof iyo cod ah ay dhici kari weyday. arrimo la xiriira qulquladii dhacday, diidmada maaragtay dadkan beesha caalamka iyaguna arrimahan daneeya iyo dhawaqa kasoo yeerayay waxa weeye institutionada hay-adaha iyo dad badan ay diideen. marka waxa weeye arrimahaas oo dhan baa marka waxa ay sababeen in maaragtay madaxweynuhu uu go-aan qaato, go-aankaasu ku raacayo fikraddii ay soo jeediyeen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. marka runtii aad bay khudbaddu u xambaarsaneyd ahmiyad aad muhiim u ah. okay, waa yahay. mudane kaligiiduul ayaa oo jooga magaalada Muqdisho ayaan iminka kusoo dhaweynayaa. mudane, adigu qodobkaasi koowaad ee ku salaysan faragelinta shisheeye iyo dadka gaarka ah ee gacantugleynta ku wada doorashada iyo hanaanka dalku loo wado, sidee u aragtay, sideyse kuula muuqataa maadaama aad waddankii joogto xog badan aad hayso? soo dhawow. bismillahi irahmaan irahiim. waa mahadsan tahay waalkii Faysal iyo ninka odaga oo doctorka oo qadkaasayna ku jira. niyaho, xaaladda dalkana maxaynu ku sugan yahay xaalad xasaasi ah weeye oo aad xasaasi u ah. markaad fiiriso dhanka maxayada yani khudbadda madaxweynaha carabka soo ugu dhuftay ee ereyga shisheeyaha ah waa erey had iyo jeer maxayada nagu soo noqnoqonaya qaranka nagii hore kacaankii dowladdii kulaata ka shan waxa dumiyeyn wuxuu ahaa waxay ahaayeen waa shisheeye ahaayeen si aan ogsoonnahay. marka had iyo jeer waxaa maxayada isdiida wax liyaada conflict of interest maxayada yani oo dowladahan maxayada yani adduunka ay kaleeyihiin dalka naga waxa la isku hayo horta waa resourceka naga, waa kheyraadka naga waaye dadkana waxa wey dadka fahmaana la rabaa maxayada yani. laakiin markaa soomaalida fiiriysta maxayada yani badanaa waxay mashquul ku yihiin, aad busy u yihiin,
يعني ما هلاقي كيف بيزكويه ريه ولا ريه والديدن ريه ولا ريه والنعم يريه ولا ريه واللي بمشتار ربي يعني وريه ولا ربعين اللي بمشتار ده هو حياة وحياة واسكمين اللي بيزكويه لكن ما هن دلكوا على سواه وحياة يعني ناشنال ريسوس دلك يعني سواه يعني قيادة دلك اللي هي والشدالك هي معدنتي يعني هو أهميتك والها هذا نبليور طول وعلى سواه يعني ودور ده هو إنه محيي ذي فيتو باورس كاه محيي يعني أولها محيي يعني له محيي يعني قيحله وواحد دلك سواه marka wadareeb kartaa markay midowga Yurub iyo maxayda yani Ingiriiska oo dhinaca dawladda ka hor imaadaan Mareykanka maxayda yani bidixii midiga kala hadlaayo maxayda yani marka aad aragto iyo maxayda China iyo Russia oo maxayda yani dawladda maxayda u janjeera yani iyo France oo ka gaabsatay marka aad fiirisaan wadareeb kartaan qof walba waxay rabtaa maxayda yani dalkan qeyradkiisi sida ayda maxayda yani u maareen leedo loo gacanta loo gelinaa ولو دي بلها مركا عليك وحيوها نلاها ريو نلدي وحاوهي وخيرات بلها نمو من استيوهي مركا حدي جير مركا بحيات ايقا مركا واحد سيس امعي لها اني دايرت انترفشن لغو سميان وفرقلين توسعة وما إلها بحيات مركا وحي استعمالها يان سومالي استعمالها يان مركا وحي كو سمعين ايان واحد لدي هذا بحيات يعني divide and rule system كرونيوك استعمال الجريان دكتو مستاها وقيم بيو حكم ومحيط هاي محيط يعني إن من سياسيين أو محيط يعني هان سياسيين أو وحدونا إنه محيط يعني استعمالان مركا أيوة استعمالها أرجع ديمقراطية استعمالها هذا يعني إلا بلاد كرا إلا دجال مكرا إلا ظهر ما كرا دولدة إن وحيط يعني وحلب محيط عقبات كل غضر دولدة لا ما محيط يعني true يعني ديمقراطيشن مركا إذا استعمالها يال لكن ألاقي حد محي هذا يعني بروبلم كبير إنه سياسة وحوي برنامج كي لون سي لون سي بقادة نيروب أو فدرال كها محي هذا يعني وحي واحد الله رأي كم التهاي أو أهم حي هذا يعني استيد يوصلوا جد بين محي هذا جول جول جد بين قلوب ديجا بديجا جد بين وذاك كله حرمان مثل ما مول هالو كله حرمان سياسة هالو كله حرمان لعال هالو كله حرمان عقليا أنت لها أنت هو كله حرمان وهذا ما لقنا سؤال هل دينيين أو هل قد هل دينيين ولا دينيين هذا المحيط يعني وين أو محيط يعني لوك الحركة المحيط برانج الفدراليزم كه لذلك يصير المحيط دواتي وين يكون قلنا في أنا هو المحيط يعني دول ولا حركة سال دولة نحن المحيط ولا تشالنج كرينا سيدي دول جار له عمل مركا بروبلم ما يستكمل تاي إني هو هذا دل كجمنا أنا كا سبيشال المحيط كسر وارقني وحيوان الفرحة جلا يا ماها الحقيقة فيصل ولا الدكتور يلي كان ضيوف الملك الدكتور كا وحيوان فرح حق الله ما هم مركز عرف محيط يعني إذا ما ذي قرن كذا مشروع عام سومالي أو محيط يعني للي سرجال هبل هذا كسب محيط عيد كي سرجال هبل الجديد ولا كسب محيط أو عيد هبل وطئي وحيوان وحوي آه اللي نجيب كنا أيوة مركز حد ليه مسماش إذا أركسا ذل كان ذل كان قولي إني سدوين مركز وقت وباهين أوكي وانكوسه نقطة أنا إذا ما ذن أنت قد بدأ من حيلها محيط قد بدأ يعني آه إفتي مسي وحياةها كجرا دلك صحبة إفتي مسوى أول بتعاون يسوى قف كفاية مكرة على قد بدي ركوعه هذا يعني مهمة ده يعني نفس هذه هاي محيط سياسي وهان سياسي ظهر هذه هاي كرسي هذه هاي كرسي الكل هذه هاي إلي يعني نفس الوين وده أول بقول لك ركوع برات هذي ليك ده لا يا محيط يعني يهدي محيط لو تقول لك ركوع أبغى أقول لك محيط الكل هذه هاي يوم هذا يعني محيط يعني نضرب محيط يعني أيضا حبت يعني ليك ده إن حكمك ثلاثي محيط يعني دب لوس الدرتاء أم وصيها يعني هذا أنت سمع على قدرة أنت سكت الجبسي أركتها وياي إن قدر بكلام كوسا نقد أنا بروفيسور إن حسن بنويري حسن قدر بكلامات واحد شراء إن العنو هو كهذا لي إن هشيس كي تدوي لبعضن كي سبتمبر يوم لحد تمان كي فبراير إن مجال هذا لوسا جنانة ذي بيدوا هشيس كاسي إن وحبال لسلاو قلا هذانا ولا جبي جديدي maxaa marka arinta halka oo madaxweynaha marka la bidaamiyay maxaa halka ku jira bal umada u bidaami heshiiskaasi labada nooc ama midkii hore ee 27kii iyo kan 16ka February ah muxuu yahay bal umada iyo dad badan oo ogeyn ba jiray bal u bidaami soo dhawow in heshiiskan 17kii September weeye sanadkii hore wuxuu daba joogay markii lagu heshiin waayay in doorasho qof cod ay dhacdo markii gudoomiyihii gudiga doorashooyinka madaxa banaan Xaliima yaray ay keentay labadii nooc ee doorasho ee mid ay dhici lahayd March ay dhici lahayd March ay dhici lahayd
oo ahayd aan ahayn lis diiwaan gelinaya maalinta aan ahayn biometric aan ahayn iyo mid biometric oo faraha la iska qaadayo oo la codeynayo ogostada hadda soo socota labadaas ba cirka ayaa loo laalay sababtuna waxay ahayd waxa laga soo horjeeday in doorasho qof iyo cod ay dhacdo arintaas ba marka waxay sababtay marka in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay gaaraan heshiis la yiri loogu magacdaray heshiiskii 17-kii September. Waxa dhacday marka heshiiskaas qudhiisu madaxweynuhuna waa uu sheegay oo wuxuu yiri heshiiskan waxaa soo qorqortay madaxweynaha maamulka goboleedka Galmudug Deni ayaa soo qorqortay buu yiri. Yani halka wuxuu dadka ummadda Soomaaliyeed u sheegay halka ku saxa Puntland Deni waa Puntland weyn Puntland raaliga ahaada waxa uu yiri marka halka marka waxa ka muuqata madaxweynuhu inuu tanaasulay tanaasulkii ayaa haddana waxa dhacday marka dowlad goboleedyadii Puntland iyo Jubaland in ay ka biyadiideen wixii iyagu marka ay saxiixdeen taa ayaa marka waxay keentay marka in la sameeyo toos-toosin oo dhowr arrimood ay ka mid tahay ay ka timid qeyla ay ka timid oo ay ka mid tahay arrimaha geda ay ka mid tahay ay ka mid tahay Somaliland dadka qofka soo xulaya iyo sida loo kala qaybsanayo ergada iyo cidda keenaysa ay ka mid tahay dad lagu daray labadii guddi ee doorashada mid heer federaal u ahaa midna heer goboleed u ahaa arrimahaas ma marka waxay sababeen marka in dib loogu laabto oo farsamo ahaan la soo toostoosiyo arrintaas marka waxay dhacday in by dhabo 16-17 marka la soo toostoosiyo oo marka iyada ah dad isugu jira wasiirro iyo kala socday qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo Puntland iyo Jubaland ay marka iyada ah soo saxiixeen taa qudheeda ayaa la diiday madaxweynuhu marka tusaale oo kale arintii gado waa la xalliyay tii Somaliland sidoo kale doorashada sidoo kale laakiin waa la diiday marka waxa weeye ummada Soomaaliyeed waa in loo iftiimiyo sababta keenaysa arintan dadku waxay leeyihiin waxa weeye dadba waxa ay leeyihiin hadii shishiiskan uu dhaqan galo in madaxweyne farmaajo ay saalanaanayso inuu dib ugu soo laabto taa macnaheedu anigu waxaan u arkaa inaysan ahayn sax sababtoo ah raggii la tirtamayay oo saamileeda marka siyaasadeed ka mid ahaa ayaa ogolaaday oo saxiixay dadkii ergada ahaayo dirsadeenna waa ay saxiixeen by double laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego arrinku saama arrinku waxaa diiday gacmo shisheeye ayaa diiday hadaayadu waa tan lahaa waxyaalaha caqabada ku ah qabsoomidda doorasho ka dhacda dalkeena waxaa weeye waa damaca dibadda iyo dalleeda siyaasadeed ee dalka damaca dibaddu marka maxay rabeen waxay rabeen waxa weeye in uu arintaasi ay fashilanto shiiskaasi inuu fashilmo yacni waad ogtihiin saameynta ay leeyihiin damcan nimankan shisheeye ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya cidu kama qorsoona galgalkooda iyo hawshoodana waa la ogyahay marka suurtagal ma ahaateen in ay qasbi waayaan ama ay labada dhinac u kala sheegi waayaan oo idhihi waayaan war at least ay marka waxa weeye wax diidanaa iyagay ahaayeen intaadan qodobkan ka bixin mudanka gees lama gaagixiyo faragelintu dadku waxay leeyihiin qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqaale isugu jirtaa bal halkaa isfiime waa saas wey arrinta siyaasadda waxaa ka mid a waxa weeye sida saxiibkay uu sheegay waddankan waxa weeye kheyraadkiisa ayaa lagu tartamaya waxaa ku tartamaya waxa weeye dad soomaalida igu yiraahdaan beesha caalamka igu yeeraan oo dana kala duwan leh danahaasi waan sheegay hadda kahor baan sheegay waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin arrintaasi waa siyaasadda weye taa waxaa hoos taalla damaca soomaalida siyaasiyiintoodana waa ay ku jirtaa anigu waxaan aaminsanahay siyaasiyiintu inay yihiin dad un lasaga shaqaysanayo yacni arrintoodu ay wax hoose ay tahay laakiin tan dibadda ay aad u weyntahay meeshan waa lagu hardamayaa arrintaas marka waxay samaysay waxa weeye marka in nimankaa sida iyaga ay u rabaan ay hawsha u dhacdo taas mid weeye tan waa siyaasadda weye midda dhaqaalahana waxa weeye maya midda siyaasadda xataa waxaan kaga dalleeya waxa weeye midu waa midda la rabo in danahaas dhaqaale ee waddanka laga leeyahay midda kale waxa weeye kenya iyo imaaraadku iyaguna
kale imaraadku waxay ka leeyihiin strategically waxa ay leeyihiin dana dhaqaale ayay ka leeyihiin. Kenya waxa ay ka leedahay dana siyaasadeed iyo dhaqaale. Waad ogtihiin bad baan isku haysanaa, Kenya iyada ayaa madaxweyne Farmaajo waxa ay ku tiri haddaad rabtid waxaan kaa caawinaynaa inaad doorashada aad ku soo laabatid, adna waxaad nagala shaqaysaa arrinta badda inaad ka tanaasushid. Halkaa marka waxa ka muuqata waxa weeye in weli dalkeennu ay faragelintu aad u awood badan tahay. Marka waxa weeye danahaasi marka waxay isticmaalayaan waxa weeye maanteeto waxa magaalada xamar qasaya oo ugu badan waxa weeye waa lacagta dibadda ka imaanaysa wey. Cid kas dowladdu waad og tahay, dadka arrimahan u kuulgalana waa ogyihiin in lacaga badan dadka lagu kicinayo, dadka la siinayo si dowladda looga horkeeno. Ka horkeenis keliya maaha ujeedku. Marka waxa weeye arrintaa yarta ahe bidhaamaysa dowladnimada yarta hadda bidhaamaysa kasoo kabashadaas hadda aan kasoo kabannay wixii nagu dhacay ayaa waxaa la rabaa in dib loo burburiyo. Waad ogtihiin waxa weeye dowladda Soomaaliya in la yiri ciidamadu waa inaysa 18,000 aysa gaari karin. Hadda waxa dhacay waxa weeye in ciidamadeeni awood soo yeelanayso in internationally aan maaragtay maqaamka siyaasadeed ee dibadda inaynu awood ku soo yeelanayno. Waxyaalahaasoo dhan baa waxaa la diidayaa in ay sii horumaraan, marka waa laga hortagayaa. Waxaasna warka marka arrinta saas ayay arrinta ayay ku salaysan tahay. Marka waxa weeye walaalayaal, arrinkan heshiiskan 17 September waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxa uu sameeyey waxa afka qalaad lagu yiraahdo winners and losers. Macnaheedu waxa weeye qolo way ku faa'iideysaa, qolana way ku khasaareysaa. Waxa weeye hadda maadaama laga laabtay qof iyo cod laga laabtay, dadweynaha Soomaaliyeed khasaara ugu sugan, ilaan waxay rabeen waxa weeye awooddii in gacanta ugu gasho dadkii Soomaaliyeed waa laga hortagay. Waxa ku faa'iidaya waxa weeye koox siyaasiyiin ah inay gacanta u gasho marka iyada ah arintii doorashada oo ay xaq u lahaayeen in dadka Soomaaliyeed ay waxaystaan. Arrinta kale oo winners losers kana waxa weeye danleyda damaca dibadda aynu ka hadlayno waxa dhacday waxa weeye waxa isku hayay niman reer galbeed u badan oo adu eebay ku idmaayay laba group kala ahaa. Waad ogtihiin Donald Trump wax danaho badan kama lahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xoogaa gadaal buu uga yara degayay. Waxa uu u baneeyay nimanka Yurubiyaanka ahaa oo iyagu riixaya. Nimanka Yurubiyaanka ah danahooda marka ayaa aad u badan, waa garad Soomaa qaarkood waxay u loobi gareynayaan xataa in maaragtay baddii iyo arrinteedii laga laabto. Marka waxa weeye hadda marka waxaa timid oo 4 bari oo hadda ugu dambeysay soo baxaysa in nimankii Mareykanka ahaa ay iyagu hadda ay hurbuud arrintan ka yihiin, waana sababta soo dadajisay in maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ay ka laabtaan arrintii qof iyo cod. Waxa weeye marka taas weeye winners and losers kalena waxa weeye xataa laftirkeedu waxay abuurtay in madaxweyne Farmaajo danba ugu jirta heshiiskan 17 September inuu ku faa'iidayo waa ogyahay. Sida muuqata siyaasiyan ahaan cidda isdhahaysa waa ku khasaareysa. Waxaa ka mid a waxa weeye qolooyinka musharaxiinta ah qaarkood iyo Puntland iyo Jubbaland dan uguma jirto, iyana halkaa waxaa imaanaysa marka in qolo ay ku faa'iido qolona ku khasaarto. Marka iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, weli waxaa marka anugu isleeyahay in ay jiri doonaan iskudayo badan oo laga hor imaanayo in xataa heshiiska 17 September uusan si fiican u qabsoomin, waayo madaxweynaha waxaa ku jirta xalay hadalkiisa in heshiiskii in loo laabto heshiiskii 17 September iyadoo bilaa shuruud ah. Marka waxa weeye waxyaalaha hadda la karkarinayo waxaa ka mid ah kow, in la dibin daabiyeeyo in madaxweynuhu uusan dib ugu la in tagitaanka hadda madaxweynuhu sabtida ku laabanayo baarlamaanka. Already waxaad arkaysaan maanta in suuqa la soo gelinayay ra-iisul wasaarihii baa laga tuuraya. Waxay ka mid tahay in la kacsho xiisad iyo qalqalaasa kale in la abuuro ayaa la isku dayayaa labada beri ee soo socota. Midda kale oo jirtaa waxa weeye markii lasugu taga Afisione qudheeda ama meel kale oo ka mid a dalka, in iyada xataa qudheedu arrintii ay soo laabanayso pre-agenda wixii la dhahayay oo ah in la sameeyo in marka horeba inta aan laga hadlin waxaan ajendooyin kale in la keeno, iyana taa caqabad kale iyo imaan doontaa. Laakiin waxaan filayaa oon kusoo gabagabeynaya waxaan filayaa waxa weeye in
ما دام هذا مريكم كوارنتا هربودو يو إن هو والبابا أي قبسومي دورا مقياسة يعني قوات وياه إن وكوسون قدرنا إن مركلة البروفيسور عبد القادر كليجي دول إن وحاجر قدر أصلا عاد مهم وحال مدحونه وقاعد لي وحوجري وحن عاد وبقادين يا تدل هذا أي وضع معمول هذا هيرشبال قلمته كونفور قلبت معمول كبنادر يرجل زارا وحاكله وشيء غاب كأي وجام قوينا يعني ما يقعد لين هنانك الدور الشدة هذا الكاسي سيدت وارقتها والله هو محيه هذي مدحونه ما على ماله كله بتمجوجين لو مثل لواي إن برامج يعني شو سارعين أي مدحونه سكور قبين ما دام مامور ده هايين قريبين كذي إيش كده بين أصلا وشغلات بحر إلا هايين إن إيش كور هايين أو محيه هذي يعني لغويين لوجود جيو تيمشن كان تاجنا فرت جديد ساعة قدم بيلا صورنا في أو صوب محيه هذي يعني قحى محيه هذي يعني دوار تبع صح يو المحيط يعني قصارها محيط يعني نفي مال بلاها سووي انت ايش كاش الود جينا يمرك محيط يعني اسو اوغاين ايغدان اي انيسن اس اوغين او ايغي محيط لبدي مامول بريشر اوغي ميدنك محيط خيريه ايغي متلاهين ديانده ايغي متلاهين ددك ايغي متلاهين بريشر اوغي ميد كدبنا ايغو ان قاتين كدبنا غانكا اسغا اه اي قاتين يعني اي كوموجين ورمرتيت كودي كحسين كدبنا محيدا اسغا او كقسبناده انو محيدا يعني سو دوي محيلي ميل خطر هيو دلك محيدا يعني سيمر هي كسي دغاي ودوله كلي هو مقدشي اما سومالي الامانه هي ودوله لو امانه هي او امنيه بنيده سيف كهدا ودوله مكال مكرمه هي هدي مركه ودوله مكال مكرمه محيدا يعني لا يسيت اللي سلي حبض محيدا يعني فيس ماشي لا يقطي ووضعي حرمتي وقنعسي حرمي ووصلق دقاقي جايدك دوني وحرمين ووضعك قحين ودعونه مركو قصبين يعني محيدا يعني اما سوجين ايقا كتما ذاها اعطوه واسيقا وعن هاي اسكو ايقو وعن اوكرا عايقو ايقو بكاس ايقا رالي سيقا ورمتويت سوصارين اما بانقالش ايقا كتما محيدا اسيقا اوكرا عايق انت ولكن اني هاو حقي حقا ومحيدا يعني وحمهيم وحاوي محيدا يعني دل كان دل كان ان محيدا يعني حسلوني ينوض وصد بالا يعني مهيمة ان وياي ان اسلا هلكاسي ايا دوني ان مادام مغالده مقدسه جوقت مدحونا لفتهد و هو كهدلي قدب aad muhiim u ah oo ku saleysan ciidamada qaranka ama ciidamada qalabka sida mudhuna wuxuu yiri waxaan ka digeyna in ciidamada la siyaasadeeyo ama arrimaha ciidamada yaani si kala loo dhigo taa marka aad eegto iyo arinta hadda sheegtay qalqalaasaha maalmahan dhacay en halkaasi maxay tahay waxa bulshadu ay saldhax marayaan ama hadalkaasi sidee bulshada reer muqdisho ay u fasireen wallahi arta dhankaas marka laga hadlo xagga ciidamada madaxweynaha waa ku bari cusub waxay leeyahay marna uu san filin sargaal hebla ka baxay maxayda furunta oo galay maxayda yani qabiilkiisa u tagay iyo ciidan hebla inta baxay maxayda yani aaday musharax hebla aaday iyo maxayda yani beel ciidan hebla goostay oo beesho dagaalamay kale hebla oo salin heystay ama maxayda yani qayb heysta inta baxay meel hebla galay oo ciidankiisa dadkiisa raacay waxa suuxu filay ma aheyn waa ku bari in kan saar waxa u xirnaa ah maxayda yani nationalism ana oo ودنيت يدلك يقرن كي هذا يعني علماء الغلب كسيد الدولة دي ما هي سومالي هلا ولا في عجلنا عصاوش إن لك هذا هو ركز في الفيلم هذا يعني حق علماء ذا هجد جانا إنه بلاد وحوي وساعدة وحي تكتي بقول كيس ديتنا تكتي أو أهم هذا يعني دلك هاي رفع إن هذا سكوب إلا والجوي وهذا يعني دلك هاي إنسان مرلما برلام شيء قبيلة إنسان كذا ما لنا سنكز جولي وهذا يعني قرن ما ذي يوحي لوها ملا يهملا الله يبشي كي مش كتارجتي وعيالي كسنة ويجي طب وحابة بيجي محيذ يعني سرجال هبل ومشاريع هايو محيذ يعني درجة قادنا مشارك يسوع قول الله هايو دولة هايو محيذ عارف ما الله هايو الغور قوي ودول الحق له محيذ يعني حق له أنا مهين عيدك سرجال كهرب ده يعني أنجلي أنا مهين دبلها إجنا كي بقولك الدولة سلك هذا إنجلي سوق غضة هاي أنا مهين كلا سرنت وحلو كلا قادنا وحرمه لي dadkii maxayda yani nimanka ayda hadda inta furmihi ka soo baxay qarkood maxayda qarkood magaalada caasimadda joog ka shaqeynayo xafiis mukeef la ku jira inta baxay dhufis ka galay markuu arkay maxayda yani ku qasbay inuu markaa maxayda yani si gaar ah maxayda qodobadiisa ugu xusay ciidamada oo leeyahay istiijiya maxayda yani waayo maxayda yani wuxuu arkay waa ku bari ah maxayda yani meesha ilaan it will take time maana yani ciidan qaran khasma in leh oo qabiil ka madax banaan way wad maasanta in xasan isla qodobkaasi ciidamadu waa meesha ugu muhiimsan ee dalka marka laga hadlayo qaranimada
in badan ayaa ciidamada la taabagelinayo dhismahooga horumarkooga dhaqaalahooga in badan oo kamid ah dibadda ayaa lagu soo tababaray wadanka xilligi waxay diyaar u diyaarsanaayeen dhawaan sidoo sheegay general odowa inay la wareegi doonaan amniga wadanka maanta marka in arintaasi ay dhacdo markaad ka timaado yani falanqaynta kale cadowgu muunu kusoo degdegaynin ama muunu arkayn inuu godoloola ay jiraan waa runtaa weeye waxa weeye ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaad ka garan kartaa in cadow loo yahay hadalhaynta diyowga kale ay ka hadlayaan ciidankeenna waxa ugu dambeysay ood la yaabaysan waxa weeye qaraarka ay soo saareen qolooyinkii african unionka oo ay lahaayeen ciidanka soomaaliya waa in amisom ay dusha ka ilaaliso waa bahdil lagu bahdilayo yacni xoogga iyo waxa iyo nidaamka ka soo baxaya ee laga arkaya iyo diyaarinta la diyaariyay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxa weeye waa arrin aad muuqaal xun gudbinaysa oo dhow waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahad celiyo bogaadiyo ammaanana dadka tirada badan ee reer muqdisho 99.9 dadka reer muqdisho waxa ay u hoggaansameen kala dambeynta iyo nidaamka caasimadda sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waxa weeye ciidamada tirada badan ee xoogga dalka soomaaliyeed iyaguna sida ay ugu maaragtay banaanka ugu ahaadeen wixii ka dhacayay aynu arkeenay waxaan rabaa marka waxa weeye arrimahan iskama imaan in ciidanka la kala qaybiyo wax iska yimid ma aha ciidanka in la kala qaybiyo waa arrin laga shaqaynayay in muddo awey waxaad arkaysaa waxa weeye siyaasiyiin dalkan madax ka soo noqday siyaasiyiin dalkan hadduu eebu ku idmaayo magac ku leh in ay u abaabuleen qaab qabiil u abaabuleen sida arrintu professorku sheegay waxa weeye annagoo ku jirna 2020 waxyaalaha aynan filayn waxaa ka mida nin qof mas-uul ka soo noqday waddankan in uu qaab qabiil ku abaabulayo u kala qaybinayo dadka caasimadda degan ee sharafta leh arrintaa marka waxay sababtay in koox yar ay arrintaa dhagahooda ay ku maqlaan oo ay markaa sababaan wixii madaxweynuhu uu ku yiri barakac uu ku yiri oo ay inay maantayto dad qaxaan waxaa la leeyahay hadda ilaa 60,000 to 60,000 oo qof ayaa qaxday baa la leeyahay arrintaas inay sababaan in ay sababaan in dadkii ay dib u arkaan oo ay u dareemaan qax iyo dhib u dareemaan quluubta marka arrintaasi waxa weeye waxaan usoo jeedinayaa madaxdaas sharafta leh in ay ka waantoobaan in ay raaligelin ka bixiyaan waxa ay keeneen qarnigan 20-aad sanadkan 20-aad in ay dib noogu abaabulaan qaab qabiil iyo reer waxay ahayd in laga gudbo waxaan aad maaragtay arrintaas ugu ammaanayaa dhowr nin oo musharaxiintii ku jirtay ugeela ku jiro cabdikariin ku jiro iyo raggaas kale inaysan qayb ka noqon arrintaa qabiilka lagu abaabulayo marka waxa weeye arrintaas ayaa walaal waxay sababtay marka in ciidankii dad qaarkood anuma dhahayo hadda inta ka baxsatay inta la leeyahay waxa weeye dhanka kale ayay raaceen waxa weeye qori bay qaateen oo dowladdoodii bay kasoo horjeesteen wax dad aad u yar weeye sababta aan u leeyahay waxa weeye majoritiga badi ciidankii qaranku sidiisii weeye ninkii dishabiliinka lasoo tababaray ninkii muxaayata mushaarka la siinaayay awaamirtii dowladda amarkii dowladda ayay raaceen runtiina waa wax aad loogu farxo anugu waxaan leeyahay soomaalina waan u sheegay waxa weeye waxyaalahaynu ka arkaynay qalalaasi hadda dhacay faa'iidada waxaa ka mida waxa weeye in 99.9 dadka degan magaalada xamar ay ka soo horjeesteen waryaha siyaasiyiin hadday lahaayeen culamo hadday lahaayeen hadday lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada arrintaa in magaalada xamar uu dhibaato ka dhacdo waa ka soo horjeesteen sidaas si la mid a ciidankuna waa ka soo horjeesteen marka arrintaa iyada ah in maaragtay la ammaano ayay
ويهي ان جبهه ما كوسي سقينا ان اسلا قودب كان حسن هذا كان بخن ان مدحيلها سيده كلا قدبديسي وها كاميد هي ان جيران حجر داموين انغونا ان ديار او نو هن ودنك ان لا حجر داميو و خير ددكو وها وعدات ان لو كلا بخي لبا ودو يعني بدباديال يا بركه عيال مركا وا اري بخن حسب هلكاسي مركا ادو سو كوبيو يا نغوني بدباديه يا سو نغوني بركه عيه انيغا فكركيغا انون ان عندنا دحدحات اه او رنتي انا عندي وحق لين وعويه مدحوينو تلمانت وكو تلمامي بركه عيال وعويه نمنكا سياسيين تا اي قوريغا قاتي وي اودين سيده اي هاراي او او شيغان ان اي مظاهرات يو قلن اي اوغا سهورجيستان دولتا واخ او بنان بهي لكن انو وحان ديدايا وعويه اي رغ بدن او اقونيانا او صاحيبدايانا ان كاسورجيست وعويه ان arin awaanima ah an caadi ka dhigno wax aan ceeb ah inaan caada ka dhigno wax xun inaan xal ka dhigno arinta ah een muxuu ayeeto arintan loo durbaanto me qabiilka waxa weey waa inaan ka soo horjeesano sababtu uu madaxweynuhu u yiriina waxa weey baraka ciyaalna waxa weey ninka sanadka 2022 ciid ku shubaya magaalada madaxdi jidkii asaga u marayay balad balay عيد كشوبية وددي أمريينا قوينية وحوية قرنا قادنا يأس دارها حمر أنا وهدان سوارقي لسا ينا ربا إلو بربريو نكاس قيل أمد يكرنا سكستو سياسي دام عليه ربا إلو مدعوين هالك أنا ونقضو ما أد يكرنا أنا ومدع هيا مركا دولدو ويسحسن تايا وحوال بأيادا كسحسن أنا ومدع هيا دولدو قلد ويالان كرتا وفهم سوا دولدو قلد ويالان كرتا لكن قلد كيدو waxa daboolaya ama aan loo arkay waxa weeye marka nin siyaasiyintu ay qaab qabiil ay durbaanka u tumaan marka ay qoriga qaataan markaas iyada dawladdi ciladeedii lama arkayo wayahay wad ma soo taay en professor en isla qodobkaasi badbaadiyal iyo barakiciyal ama badbaadiyal iyo barakiciye adigu halkaas magaalada muqdisho joogta indhaha ku macal wax badan baad ogtahay bal aray bixintaasi dad soo koobto sidaad waragtaa adigu waa ma san tahay facial wall waxa rabay anoo intaan gelin qodobkaas arimbixinta ah barakiciyal iyo badbaadiyal waxa rabay inaan hal meel uga noqdo arintii hore oo ciidanka aan ka hadlaynay isbuuci la soo dhaafay waxaan aad ugu farxay oo maxay yani rajadeeda aniga 100% ka siirtay ama dhamaan ummada Soomaaliyeed dalay diimo rajaban markii ciidamadii xoogga dalka maxay taliyay oo dhawaa oo shir la qaatay taliyaasha ciidamada AMISOM laguna wareejiyay lana hoos geey wasaaradda gaashaaniga ciidamada AMISOM oo galki aad ii aad baan u farxay dhammaan Soomaaliya dhan u farxday si aan filayay maxay yani weesha soo noqotay rajadii ii hin maxay yani hididiiladii ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed qaranka dalna sidiisa waa ciidan maxay yani waxa uu ka dhisan waa ciidan laakiin hadan waxa aad u nahay dadana maxay yani aad aan ugu xumaaday maxay yani umlaxta shirij jiraa qabanay oo ka soo saarnay bayaan anagu ahzaab ah barnaamijka ah ciidamada Soomaaliya dhaqdhaqaaqooda waa in la socdaan communique AU waa in la socdaan oo aad walkay Dr. Hassan hadduu sheegay maxay yani in la socdaan ciidamada AMISOM la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya marka waa within 10 days way marka kana way dhacday kana ku xistay waa dareemi kartaa marka maxay yani la hawl buu xaliyay xukuumadda Soomaaliya shirkay intaa lagu bireya anaga meesha anaga isgaarsiinay heerkas anaga isgaarsiinay ان هو قلب كاس هلكا سنه او غدبايا ادبان وخه ما هي فايده يعني وخي مشا كدعه حق ايمده كسابسنا ايقاب لو سياسي مخيد يعني لو استعمالي اي وخه فايده فرحت جلنيس ما انا مقفض بالصومال دمير لو فرحت جلنيس ما انا وانا وخه كلي فرحت جلنيس شيشيه هي مخيد يعني عدو الصوماليه اي ديدنا اسمها ايمده اي دلك الصوماليه ديدنا اي صوماليمده اي قرانيمده ديدنا بلان كانوا كو اها كاس مركا انت سنه او بخادان وسولات اريغا اه بباديال اي بركعيال وحاول يسيدو محيدة يعني كل بدو مدعوينا هذا الكاس بحينتا بركة عيالو حال نقوكرا دادك محيدة يعني شرعي قوقاتي قعانتا ومستعمالة قعانتا محيدة يعني وقوبك خاطي ومحيدة يعني ايوه مرشحين هاي محيدة يعني محيدة هل هاي سوادان اهانجري ايه ايه مع التايريا شوضو سيديد فبرا دي لقار داغادا اقود دادين من احتويدة وكاسو سارينا وكبحينينا والله ثم والله ala shibiha degaya waxa soo dhalay high school oo ahaa nimanka murashaxiinta ahaa marka
كل نيك كوهن جو إنه بهذا يعني شرعي واستعماله جعل هذا يعني استعماله بنا ممكن بركعية أنا هاد بهذا يعني إذا إجا هاي تغيير الدولة تغيير إذا إجا هاي بتبادين وحن غب كرم هذا يعني الدولة دي اللي هرسنا الدولة دي هذا ولو كلا بتبادل هاي ولو أنا أقول كده لو كلا بتبادل هاي ومحيدة يعني لو كلا عبسنا هاي أظن لو يعدد لقني أنا ودك راسموني يهولون راس عصير دقل عالم كي قرن لما دي الدولة دي لو كلا بقاي ونحيدة يعني إنك الحديد يسي إنك الإعلان يسي وقف البحر حقوق ولي هي مواد والحقوق ولي على يعني تستوين ومحيدة تستور كل سنة بتبادين وحليك رام حيدة وأري الدولة دي دولة أسكالة لا واحد بتبادين لكن واحد بتبادين واحد أسكالة الدولة oo maxay saligeeda day wax ku dhacay saligeeda u dacwoonaysid hadda maxay yani wax ku soo gaaray maxkamadeeda u dacwoonaysid maxkamad qabiil u dacwoonaysid saliga qabiil u dacwoonaysid markii maxay yani labada erey markii waa kala wala kala leeyahay sida maxay yani wax u dhaceen loo kala leeyahay laakiin qaladaad fara badan jira dhanka dawladda oo maxay yani dawladda ay ka gaabisaa jira oo sahashay oo hadda maxay yani waxa hadda heerkan soo gaarsiin maasa dawladda ilaa ee heer maxay yani in si laga dagaalamo maxay oo badbaadiyaal iyo barakacyaal loo kala baxaa maxayda soo gaarsiin waa qaladaad ayada ka timid maxayda qaylo xagga ayada ka timid waxa weeye marka maxayda arintaas ayadana hadda kulli marar badanna maxayda waa xusay hadda lama filahay in maxayda waqti hadduu ii saamaxay waa sii sharaxi lahaa maadaama hadalkan uu ahaa yacni gulaanzi gabagabaan marayna waxa weeye isdhigasho waaye maxayda xagga la talinta waaye dowladda waxaad moodaa inaysan lahayn la taliyaal maxayda experts oo maxayda yani waxyaaba ay kala talinayaan dowladda maxayda yani ay tahay wax sax ayay research soo sameeyeen soo hubiyeen soo xaqiijiyeen oo example hadda aniga la taliyaha waxaan ahay ama adiga la taliyaha waxaa tahay madaxweynaha dhanka arrimaha amniga marka waa inaad maxayda research soo sameysaa maxayda yani amniga ah todoba tobanka degmo xereenka ciidanka si u kala degan yihiin saraakiisha si loo kala maxayda amar qaata moraalkooda siduu yahay waxa ay haystaan waxa ka dhiman waxa ay tabanayan hadday waxba tabanaynin meelaha maxayda cadowga maxayda dadaahu kasoo gali dowladda kasoo geli karo maxayda yani meelaha wiik maxayda yani wiikinasiga oo dowladda oo xagga amniga ah waxaa socdaa la rabo maxayda yani in ninkaas la taliyaha ah maxayda yani ama shakhsiyaadkaas ama dhoorka oo la taliyaasha dhanka arrimaha amniga maxayda yani guddiga ah inay kasoo tala bixiyaan ay laga rabaa wasaaradda amniga tabaas ka siiyaan maxayda yani ra-iisul wasaaraha siiyaan madaxweynihii jamhuuriyaddan ay siiyaan islaan maxayda yani asagina maxayda ku camal fala at the moment maxayda yani wixii markaas iyada ah oo wikilaysaa inuu saxo oo wixii maxayda yani qaladaad jiran uu daboolo uu xaliyo uu ka hortago si aysan u imaanin wax maanta taagan oo kale haddaad tahay la taliya maxayda yani madaxweynaha dhanka arrimaha maxayda yani economic dhaqaalaha tahay maa inaa hotel seexato maxayda aad wax cunto maaha mushaarka ayba todobada kuu kusoo dhacda maxayda dhowrka kuna maxayda yani ukaas idiyo libi kusinaysa ama dowladda kusinaysa inaad eegato ma ah waa inaad maxayda yani dowladda maxayda yani maanta maxay haysataa dhaqaal maxaa dakhligii soo galay duu leegyahay maxayda yani waxa hadda aan haysana wax intee leega nagu filan yihiin haddii maxayda yani qolooyinkan maxayda caalamka hadda anaga na siiyeen donors oo taageerada si oo dabbixyasha hadday lacagahooda jirtaan wax intee leeg ayaan sii wadi karnaa waxaas rabaa yani inuu qiimeyn karo qofka la taliyaha umaga tala saxa ka sii madaxweynaha uu yidhaahdo maxayda yani haddaan bili isqabanno maxayda dowlad hebel faysal waxaa uu kaftoomi karnaa kaalmadiisa maxayda yani wax intee leeg hal sane ama laba sane ka kaftoomi karnaa annaga isku filan maxay cashuurtanada iyo maxayda dakhliganay iyo waxsaarkanaga iyo inta hadda aan haysana keydka ayaa maxayda na gaarsiin karta wixii ka dambeeya maxayda yani ama inta udhexaysana maxayda aan raasana saaxiibo kale cusub aan raasano maxayda yani anaga wax soo saarkana maxayda dhisno oo maxayda yani marka anyho waxaad moodaa dowladda xagga la taliyaasha maxayda yani inay yani very weak aad uga liidataan moodaa xagga la talinta maxayda yani dabcan anada dalkan jooga qiimeyn markaan sameeyey rag adda asiga maxayda ka agal dhow dhammaan waxay ku seexiyaan ama ay ku seexin jireen dalkii dadkii inay jecel yihiin waxba halaysaneen wax walba okay yihiin dal iyo diinta raalli laga yahay gaal iyo muslim bay raalli ka yihiin madaxweynaha konton ka sane ka socdaan dhicin inuu isaga yahay inuu ilaahay maxayda malkumad kale mugi wixii markii loo sheegay odayna uu seexanaya marka taa ayadaa sababta marka maanta meesha aan taagana inaan imaano anaga inaan maxayda yani meesha maxayda yani aan kalnim meesha aan ka nimid iyo meesha u socon inaan kala garan weyno waxaa sabab u ah maxayda yani la talinta xun maxayda yani talyaasha xumaa ee maxay asaga la talinayay maxayda yani oo asagana maxayda yani u sacbitumahayay seexinahayeyn maxayda yani hadda moodaa marka inuu soo baraarugo maxayda yani goor maxayda yani waqtigu uu dhamaaday wayahay aad baad maadsan tahay qodobka ugu dambeeyey gabagabadii barnaamijka muddaan ku jirna mudane xasan madaxweynuhu wuxuu sheegay sabtida inuu hortegi doono baarlamaanka adoo soo koobaya fadlan maxaa la filan karaa inuu baarlamaanka ka horjeedi madaxweynaha waxaa la filaya waxa weeye madaxweynuhu kolley waa meesha wuxuu ku laabanayaa golaha
wuxuu u sheegayaa in arintii qof yacood iyo hawshii doorashadii dadku ay ka qaybgali lahaayeen ay suurtageli weyday maadaama culaysyo badan ay yimaadaan qalalaasahan u yimid qayb ka mid a dadkii maal saamiladii siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo qudhooda way u arkeen in arintaani laga laabto madaxweyne wuxuu leeyahay waa inaan ku laabano heshiiskii 17-kii Sebtembar. Marka arintaas ayuu ka codsanayaa baarlamaanku. Dabcanna waxaan rajaynayaa baarlamaanku inay garowsan doonaan inay muhiim tahay in maaragta arintaa la dardargeliyo lagu laabto si xal looga gaaro ishaysashadan iyo is-hortaagan iyo arintan hadda dhibka keeni rabtay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed yani marka anigu hadda kama soo qaadido kale wixii dhacay oo meesha ka dhacay hadda xamar oo qalalaasaa aan nimanka musharixiinta aan eed u saaraya waxa weeye costiga yani in xabad la qaato oo qori la qaato iyo in dalkaani uu burburo iyo in iyagu ay xataa ka tanaasulaan hankoodii siyaasadeed keebaa mug weyn keebaa dhib badan keebaa dhib badan manii in halkaa laga fiirsho. Midda kaleo jirta waxa weeye waddankaani dagaal baa ku socda, dagaal ku socdaana waxa weeye dagaal dibadda ah baa ku socda, xooli ku socda oo aan loo joojinin. Haddii marka dalkaagii iyo dadkaagii ay arkaa u haysto in marka adugu aad u horseedid yacni Kenyatiga iyo Imaaraadka iyo ma qarsadaan in ay qalqulad military ama dib ay ka ridayaan magaalada Muqdisho, ma qarsadaan in dalka Soomaaliya ma qarsanayaan. Marka haddii marka siyaasiyiintan ay u horseedaan dibkeeda leeda. Midda kale waa arrinta badbaadi oo kale, anigu yacni dowladdu inay badbaadiye tahay waxaad ku ogaanaysaa habeen dhaweeto dagaalkii ka dhacay inaa Cabdishakuur gurigiisa tusaale oo kale kuu sheegayaa dowladdu dagaal maysa sii wadin. Yani markii ay ka falcelisay wixii ammaan darada ay meesha ka dhacay dowladdu dhib maysa gaarsi way ka hakatay. Markii iyadaa dowladdu waxay sameyn kartay in ay soo afjarto wixii meesha ka jiray, laakiin waxa ay samaysay waxa liyada collateral damage, waxa ay yareysay in dhib kale uu sii dhaco, dad la laayo dhib dhaco, arintaa dowladdu way hakisay. Marka anigu arintaa darteed ba waxaan ku leeyahay dowladdu badbaadiya iyadaa waxay badbaadisay. Anu ma dhahayo leadershipka dowladda dhexe, dowladda waxaa ku jira dowlad goboleedyada ku jira. Marka dowlad goboleedyada qayb bay ka ahaayeen, Hirshabeelle qayb bay ka ahaayeen, maaragtay Galmudug sidoo kale, ra'iisul wasaaraha sidoo kale, madaxweynaha sidoo kale, marka kulligood qayb bay ka ahaayeen in la xakameeyo fowdadii inaysan gacmaha ka bixin. Marka waxa weeye arinta iyada ahna waxa weeye ammaan bay ku leeyihiin. Marka walaal waxa weeye waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ummad yahay waxa weeye waxa loo socdaa waa khayraadkiina wey, idinka ayaan ila socdaa. Waxa la rabo in ay ku jir dalka qaniga aad aragteen inaan ka gaajoono oo aan ka dhibaateyno walaalayaalo xaq ma ah, wax aqligu keenayana ma ah, waa inay garashadu jirtaa. Maanta dhe ree hebel baasaana ree hebel baasaana waxa weeye wax ay ina tarayso ma laha. Waxyaalaha kale oo aan mar walbana ka digo markasta oo aan ka hadlana ka digo waxa weeye rag badan oo aqoonyahano isku sheega, rag badan oo ka tirsan warbaahinta oo aqoonyahano isku sheega ayaa waxay u darbaantumayaan in magaalada Xamar ay kala xirxiranto oo qolaba walba meel degto, in dowladnimada la burburiyo, in waxa la soo la yegleelayay muddada dheer la dumiyo. Marka waxaan leeyahay Xamar waa ay diiday wallaahi, waxa weeye waa arrin aad u bogaadina, waa test weeye, waana la tijaabshay. Markiina la tijaabshayna waxyaalaha aan aragnay waxa ka mid a badi dadka Soomaaliyeed in ay diidan yihiin inaan dib dib ugu laabano, sidoo kale ciidamadii Soomaaliyeed. Marka intaa unbaan kusoo gabagabeynaya mayahay professor ayaan soo usoo gunaanadno adigu faysalow. Dowladda hadda joogto maxayda yacni maxayda oo doorashada usocotay dowladaha imaan doono, anigu waxaa horta aan uga digayaa ama aan kala talin lahaa barnaamij waxaa jira maxayda yacni Soomaalida aan mid aan leeyahay ayagana mid aan leeyahay Soomaalida waxaan leeyahay horta dowladnimada aad arkaysaan ama qaraalnimada maaha wax farmaaji uu leeyahay. Waa madaxweyne Soomaaliya la doortay, maxayda yacni mudaharaadkiisii dhammaaday, hadduu sii joogahayn maxayda uu ku joogi doono sharci, maxayda yacni doorasho maxayda yacni dib loo soo doorto hadduu tegahay inuu ku tegi doono sharci. Yani dowladaha imaan doonan waxaan leeyahay dowladda hadda maxayda waqtiga sii dhamaaday intaba
waxaan qabaa cidi ka aragti duwanaata adiga inaadan tiimbareyn ugu tiimbareynin inuu qof xun yahay, inuu shisheeye kaalmays yahay, inuusan wadani ahayn, inuu maxay qaranku duulaan ku yahay, wax noocaas kale waxyaasha waxay keenaysaa marka in lasii kala fogaado. Siyaasi walbo ka aragti duwan arrimahan hadda maxay yani dowladihii hadda uu ka dhawaajiyay walaalkay Dr. Xasan oo taabtay dowladda hadda Kenya uu yiri iyo maxay yani Imaaraadka meeshaan dadkan waxba uma kala qarsoono, siyaasiyiintana maxay yani mucaaradkana meel bay u arooreen, dowladdana meel bay u aroortay. Dowladdu waxay u aroortay dowladda Qatar, Turkiga iyo maxay yani heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Ethiopia iyo Eritrea. Mucaaradkana waxay u arooreen Kenya, Imaaraadka iyo Jabuuti. Marka wili inta la soo imaaday lama lihin, anaga marka maxaa loo dana lama lihin. Waxaa hadda jira la yiraahdaa doorashada halaga soo qaybgeliyay saamiyada siyaasadeed. Marka qolaba qolay wakiil ka tahay. Qolay iska ilaalinaysaa. Qaraarnimadii marka meesha ka bixisay. Wayahay. Faisal wax yar baa rabaa quickly inaan in yar yara taabto. Maasha Allah saaxiibkay arin buu sheegay oo ah in dad badan baa waxay ku andacoodaan in dowladdu maadaama qolooyinkan kale iyaguna Kenya iyo Imaaraadku ay taageersan yihiin, dowladduna Qatar iyo Turki ayay taageersan tahay. Marka waxaan rabaa laba arrimood inaan kala saarno oo aan dadka Soomaalida u iftiimiyo. Waxa weeye horta siyaasaddu dan bay taqaanaa, labadaas qolo oo labadaas groupna laba dan bay kala leeyihiin. Labada danna midna Qatar bay ku tahay qarannimada Soomaaliyeed, danta kalena Qatar toos kuma aha laakiin dan bay ka leeyihiin. Kenya iyo Imaaraadka daris baan nahay, yani Kenya daris baan nahay, Imaaraadkuna meel fog nagama jiraan oo bandaqada iyay ku jiraan oo danta ay naga leedahay. Waxa weeye Imaaraadku waxay rabaan waa dan dhaqaale weeye in aysan dekadahanaga aysan muxuu horey u kacin. Waxay rabaan inay dekadihii gacanta ku dhigaan oo gataan, hadduu eebu ku idmaayo la hoos keeno Dubai iyo dekadahooda. Sidaas la'aligeed ma rabaan in Soomaaliya ay dowlad adag ka dhalato. Kenyana dhul iyo dad baan isku haysanaa. Sidaas la'aligeed dad baan waxay ku andacoonayaan marka Ethiopia ayaa marka lasoo geliya equationka ama isleegta lasoo gelinaya. Waxaan leeyahay Ethiopia goormay saaxiibkeena noqotay? Ethiopia saa la socotaan waxa weeye isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay. Isbeddelka siyaasadeedna dan baa noogu jirta annaga hadda. Oo danta noogu jirta waxay tahay in fargelintii ay naga daayeen. Oo waxaad arkaysaa waxa weeye siyaasi hadda aad sabab aaday arki maysid, danaheennana way noo madax banaayeen. Wixii lagu heshiiyeyna waa ay ixtiraameen. Qatar iyo Turki dan bay naga leeyihiin iyaguna. Turki militariga base-ka ugu weyn ee Turkiga ka baxsan Turki bilaash ugu maysan dhisan dan bay naga leedahay. Qatarna sidoo kale 90 km oo jid ah bilaash noogu dhisameysan dan bay naga leedahay. Laakiin dantoodu ma aha dan ay ku dibin daabiyeenayaan, danta way ugu hiilinayaan. Infrastructure-ka waxa hadda laamigaas baanu aragnaa oo la dhisayo. Ciidamadeena waxa heerka gaarsiiyay waa Turki weeye. Marka laba dan oo midna adiga ku kaabeysa, midna adiga dhulka ku gelinaysa oo ku dhibaysa weeye. Marka saasaan rabaa ummada Soomaaliyeed inay u arkaan. Wayahay, aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeena gaarka ahaa in maanta aan kaga hadlaynay khudbadii madaxweynaha waxaa la ka jeediyey magaalada Muqdisho oo in badan oo Soomaaliyeedna ay u dhagtaagayeen. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ahaa Professor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxye oo ku magac dheer Kaligiduul oo ah haysta ama gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista ee Banaane loo yaqaano. Sidoo kale mudane Xasan Yuusuf Waal oo ah cilmi baare degan dalka Ingiriiska. Khiyaarta aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida qiimaha leh aad qayb uga noqoteen barnaamijka maanta. Sidoo kale waa mahadsantihiin adigana maxay la qiyaaray. Aad u mahadsantihiin.